هم وحسوكم بكم بامتحان كشهادة قا فصل كستيلات فصل كليبتونات بطل عن كدب بعلن سبتي ذا امتحان قبل وضي إن قبل الله باتكون وارضي يا فرست امتحان كا وكلا فصل كستيلات فصل كليبتونات وقال هذا قرض حنون تقبل ككار وحسوكم بجبيه قدومية وحبرش هذا قبل كا كبحت كعيته ثم صلاة والسلام على رسول الله إن وحاس كلام هاد لمانتين الله سبحانه وتعالى مانت هالكان سوكا يكيني imtixaankii shahaadiga ahaa ee dawladda Puntland ee fasalka 8aad ee dugsiga dhexe iyo fasalka 12aad ee dugsiga sare oo maanta inoo ku dhamaaday si guul ah oo amniga oo barwaaqo ah oo ka tarjumaysa Puntland iyo horumarka ay gaartay ee inta kadib waxaan rabaa in halkaan uga mahadceliyo ee waalidiinta oo iyagu qayb weyn ka qaatay ee ardaydaas iyo soo dhisidoodii iyo inay maanta halkan ku dhameeyaan imtixaankoodii shahaadiga ahaa qaybta ugu muhiimsanayna ka qaatay waxaan kaloo rabaa halkan inuu mahadceliyo wasaaradda waxbarashada oo dhameystirtay manhajkii oo keentay dejisay imtixaankan shahaadiga ah oo Puntland oo dhan isku mar laga galaayo oo ay galayaan saacad daqiiqad hal daqiiqad ay Puntland oo wada galayaan oo hal marna uu wada dhamaan doono insha Allah ta'ala ayadana waa u mahadcelinayo aniguna aan ka tirsanahay wasaaraddeeda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland waxaan rabaa inaan mahadceliyo kale macallimiinta iyo maamulkii ka qayb qaatay ardaydan inay maanta halkaas soo gaaraan imtixaankoodii shahaadiga ahna ay galaan ayagana waa u mahadcelinayna iyo kaalinta ay ka qaateen iyo maamulkoodiiba waxaan rabaa inaan ardayda dhammaan Puntland aan ugu mahadceliyo sidii xasiloonida lahayd oo ay uga soo qayb galeen imtixaanka oo uu ku dhamaaday waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada ammaanka oo ammaanka imtixaanka meelaha qaybtood meeshii wax ka sii noqdaan ayagu sugayay oo joogay goobaha xarumaha imtixaanku ka dhacayo haddaan soo noqdo gobol karkaar imtixaanku wuxuu ka dhacayay 19 xarumood oo isugu jira dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare dugsiga sare xarumaha dugsiga sare waxay ahaayeen 7 xarumood halka ay dugsiyada dhexan ay ka ahaayeen 12 xarumood dhammaan ardayda ku galeysay dugsiga dhexe oo imtixaanka shahaadiga galeysay oo imtixaanka shahaadiga galeysay fasalka 8aad waxay ahaayeen wiilashu waxay ahaayeen 805 halka ay ka ahaayeen gabdhuhuna 651 wadartooda guudna ahayd waxay ahayd 1456 dugsiga sare waxaa galayay imtixaanka 436 wiil iyo 295 gabdhood tiradooda wadartoodan waxay isku tahay 731 ilaahay baa mahadaas ka leh imtixaankii maanta oo bisha 30 tahay May 2024 noogu dhameeyay waxaan rabaa inaan dhammaan waalidiinta iyo dowladda Puntland iyo wasaaradda waxbarashada iyo maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Puntland kormeerayaasha iyo ilaaliyaasha imtixaanka dhammaantood inaan halkan fariin iyo hambalyo uga diro sidii hufnayd oo imtixaanka noogu dhammaaday waxaan rabaa inaan fariin gaar u diro xafiiska imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka iyo wasiir dowlaha intaba oo qayb weyn ka qaatay imtixaankan qaabka uu qabsoomi lahaa iyo qaabka loo dejiyey intaba qayb weyn ka qaatay aad baad u mahadsantihiin waxaan rabaa halka inaan ku soo dhaweeyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare maxamed cali nuur juba si uu warbixinta noogu soo xiro imtixaankii shahaadiga ahaa Puntland 2024 ee gobolka karkaar guud ahaan iyo Puntland waxaa sidoo kale ka warbixiyay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada sare iyo tacliinta maxamed cali nuur juba bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan marka ugu horeeyso aan rabaa hambalyo inaan u diro dhammaan ardaydii gashay imtixaanaadka ee Puntland 2023 maanta oo noogu soo idlaaday si nabadgelyana asbuucaan u soconayay oo uu noogu soo dhammaaday maanta waxaan rabaa keliya inaan dulmaro shaqooyinkii maadaama maanta imtixaanaadka inoo dhammaaday shaqooyinkii ka horeeyey ee la qabtay ee diyaargarowga imtixaanaadka ee ugu horeeyso diiwaangelinta ardayda fasallada 8aad iyo 12aad oo shaqadii noogu horeeyso January aan bilowna ahayd dejinta
iyo dib u habeynta imtixaanaadka fasalada 8aad iyadana qodobka 2aad oo laga shaqeeyay ayay ahayd daabicida imtixaanaadka fasalada 8aad iyo 12aad iyadana shaqooyinkii wasaaradda waxbarashadu ay qabatay ay ugu mataqaana intuu prosesska socday imtixaanaadka ayay ahayd daabicida kaararka ardayda fasalada 8aad oo aqoonsigooda loo diyaarinayay ayay ahayd prosesskii loo maray imtixaanaadka kadib qaadida imtixaanaadka ayaa hadda ugu dambeysay iyo kormeerka imtixaanaadka oo maanta ugu dambeysay oo shaqadooda noo idlaatay dabcan prosesyadaasoo dhan waxay ahayd prosesskii ay wasaaradda waxbarashadu diyaarintii imtixaanaadka ay soo mardhay haddana uu maanta inoo gabagaboobay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee 2023-2024 waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan macallimiintii kormeerayaashii dhammaan howlwadeennadii shaqada ballaaran intuu imtixaanka socday gacanta weyn ka geystay waxaan si weyn ugu mahadcelinayaa wasaaradda amniga dowladda Puntland especially booliska dowladda Puntland oo gacan weyn ka geystay ilaalinteedii iyo securityga iyo dhammaanka warqabka imtixaanaadka intuu uu socday ee si dhow ay noola shaqaynayeen haddaan wasaaradda waxbarashada nahay ciidamada amniga especially kuwa booliska oo si dhow shaqadaas nagula shaqaynayay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda arrimaha gudaha sidoo kale oo iyaduna ay qayb weyn ka qaadatay guddoomiyeyaasha gobollada kan degmooyinka dhammaan iyaguna si dhow arrimaha imtixaanaadka oo la socday gobollada iyo degmooyinkana si dhow ay nagula shaqaynayeen waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa sanadka oo si ballaaran xagga tabinta meediyaha oo si ballaaran ay uga qayb qaadanayeen meel kasto gobollada degmooyinka tuulooyinka dhammaan uga soo warramaya axwaasha iyo waxyaalaha kala duwan ee markaas dhacayo oo gobollada ka dhacayo iyaguna qayb weyn ka ahaa sidii shaqadeenna inooga fududeyn lahayd warbaahintana loola soconayay oo muhiim u ahaa in bulshada weynta Puntland iyagu laftigooda ay la socdaan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan waalidiintii waqtiga dheer ardaydii hadda qalin jibinayso oo imtixaanka u fadhiistay oo iyaguna qayb weyn ka ahaa dadaalka ay ku bixiyeen ilmahooda iyo waqtiga ay geliyeen oo maanta insha allahu tacaala aan filayno insha allah natiijo fiican inay ardaydaas ay helaan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan inta sida dhow oo la shaqaynaysay wasaaradda waxbarashada shaqada intay socotay iyo si fududeynta dhammaan imkaaniyaadka loogu talagalay gobollada iyo degmooyinka gacanta weyn ka geystay iyaguna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dabcan waxaan rabaa inaan iyada laftigeeda xuso maxaa ku soo cusboonaaday sanadka maadaama sanadka imtixaanka shahaadiga la galay dabcan waxaa cusboonaaday in tababaro la siiyo howlwadeennadii shaqada waday oo la siiyo tababaro ku aadan habka ilaalinta iyo la socodka iyo shaqooyinka sidii ay wax u fududeyn lahaayeen sameynta xarun cusub imtixaanaad oo marka ugu horreysay sanadka laga fuliyo gobolka Hayland Dahar dabcan la tacaalida ardayda baahiyadaha gaarka qabo oo iyaduna laftigeeda waxyaalaha sanadka inagu soo cusboonaaday ee ka mid ahayd oo aan aad iyo aad ula soconnay dad qof walbo baahi gaara amase xaalad gaara la soo gudboonaatay inaan wasaaraddu waxbarashadu ay la fududeyso meel kasto dad xanuunsan baa jiray dad gabdho dhalay baa jiray waxaa jiray dad kale oo ama jabay ama xaalada la soo gudboonaaday oo iyaguna ay si fudud aan ula fududeynaynay shaqooyinkaas iyo inay qayb ka noqdaan
امتحانات كايو باهيها غار كادت كقبي سو كوفيد وحا عصبونا دي حرمها لو جلحي او امتحانات كا او وزارد وحبرشودو اي سو كوفت سنتك او مهمو اهيد ان انعا لصعود كايو كورقبك امتحانات كي بدقبكي سلفتيس ايضو لغشقين ايا حرمه لصو كوفي بلارنا انعا كلا ladagaalanka arimaha boodboodka laftigooda iyadana qayb bay ka ahayd inaan iyada laftigeeda ilaalino aan la dagaalano ardayda boodboodkooda iyo arimahooda inay iyadu laftigeeda aan salka dhigana sidaa darteed waxaan intaas shaqooyin la soo qabtay iyo maanta oo inoo ah maalinta ugu dambeysay oo ay noo gabagabowday shaqadii ballaarneed oo muddada dheer la soo waday oo maanta inoo gabagabowday aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa qof kasta oo shaqada ka qayb qaatay qaybna ka ahaa sidii ay arintan u guuleysan lahayd waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo gacan weyn naga siiyey sidii howlahaas aan u fulin lahayn iyada laftigeeda iyadana waa xuseynaa si maataqaana ballaaran baan ugu mahadcelinaynaa sababtoo ah qof kasta oo gacan ka geystay shaqooyinka aan fulinaynayna muhiim bay noo tahay maanta inaan ugu mahadcelino guusha aan gaarnay iyo hadda xilliga aan joogno oo micnaha aan dhammaystirnay si buuxdana imtixaanaadkii loo dhammaystiray ee dhammaan gobollada dowladda Puntland iyo degmooyinkooda waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahadcelinayaa media waa ku soo celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyaguna si ballaaran ayay uga qayb qaateen aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan meediyaha dowladda Puntland ka shaqeeya gobollada iyo degmooyin kala duwan oo shaqo ballaaran nala hayay intaan shaqada kula guda jirnay soo tabinayay axwaasha iyo dhammaan waxyaalaha ka dhacayay gobollada iyo degmooyinka duruufaha jiro dadka mataqaana baahiyaha gaarka leh dhammaan imkaaniyaadkaasoo dhan waxay ka soo qabanayeen warar iyo sawiro iyo dhammaan waxbay ka soo gudbinayeen waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa dhammaan howlwadeenadii imtixaanaadka xafiiska imtixaanaadka waaxda imtixaanaadka ka shaqeynaya iyaguna sida ballaaran xilkisnimada leh mas-uuliyadda leh ay uga shaqeynayeen ugu horreeyo agaasimaha waaxda imtixaanaadka oo isaguna si ballaaran iyo tiimkiisa u shaqeynaya aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan intaas ku soo koobayaa mahadnaq insha allahu tacaala adeega mareeg ee swib account ee bangiga salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xiraya akoono kala duwan waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay